mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil ayaa maanta kulan qada ah oo ay ku dardar gelinayaan howlaha siyaasadeed ee dalka ka bilaabmay berbera kula yeeshay taageerayaashooda. Kulankani ayaa la sheegay inuu la xidhiidho furista ururada siyaasadda ee dhowaan la filayo in ololahoodu ka bilaabmo guud ahaan Soomaaliland. Kulankani ayaa waxaa soo agaasimay guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil Sacad Cilmi Guuleed, iyadoona ay kala soo qayb galeen dhammaan garabyada haweenka, dhallinyarada, waayeelka iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda ee gobolka saaxil oo uu ka mid yahay maareeyaha hay-adda dekedaha Soomaaliland, maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee Berbera, siyaasiyiin ay ka mid yihiin Saleebaan Siciid Cali iyo Samsam Maxamed Cige. Ugu horreyna waxaa kulankaasi qada sharafta ah oo ka qabsamay hoteelka Suldaan ee Berbera furay, kana waramay waxa uu daaran yahay guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil Sacad Cilmi Guuleed, iyadoona hadalka ay uga dambeeyeen guddoomiyaasha garabyada dhallinyarada iyo haweenka. Waxaa ii sharafaa oo aan aad ugu faraxsanahay akaadimada xisbiga kulmiye qiimaha qaayaha badan leh ee halka martayada fadhiya ee xisbiga garab taagan. Aad iyo aad baan marnabaad salaamayaa ugana mahadcelinayaa waqtigooda qaaliga ah ay mar walba ku bixiyaan xisbiga. Aad iyo aad baan mahadsan tihiin baan leeyahay. Guusha xisbiga kulmiye ee labaatan jirsatay idinka ayaa bilaabay, idinka ayaa keenay guulihii kala dambeeyey. Kuwa maanta joogana idinka u taagan taariikhdaa ku marsan tihiin, qalbiyadayadaa ku xardhan tihiin, guulaha ay quruxdaa keenteen lama daqiri karo. Waa la idiin ogyahay, qarankuna waa idiin ogyahay, xisbiguna waa idiin ogyahay. Waa ku mahadsan tihiin mar saddexaad. Intaa waxaan ku darayaa maanta halka ugu dalkeenu maraya ilaahay baa mahadnaq. Dhallinyarada iyo haweenka ayaan hormar ugu noqonayaa intii ka horreysay xisbiga kulmiye. Dalka waxaa ka tiri jiray xilalka kama jiray konton iyo lixdan inta ka weyn, konton inta ka yari dhallinyarada lama moodi jirin inay maxaan laadaaya xilka hadan karaan ama dalka hogaamin karaan. Meyley oolin garay in dhallinyaradii maanta ay dalka hogaaminayso inay garwadeed ka tahay, inay golaha wakiilada iyo golaha wasiirada iyo golaha deegaanka gor iyo meel aanay ku jirin aanay jirin ay maanta dhallinyaro tahay. Waxaanay noo tahay fursad fiican oo dhallinyarada waa u beriyaya maalinba maalinka ka dambaysana way ka soo barataa. Dhallinyarada waxaan leeyahay fursadda waxaynu ka helnay ilaahay iyo xisbiga kulmiye aynu ku mahadnaqnayno ogaano idinna waa mahadsan tihiin shaqadiina wanaagsan. Intaa waxaan ku darayaa xisbiga kulmiye maanta meel wanaagsan buu marayaa, guul baynu haynaa. Maanta waxaa la gelayaa xilli doorasho. Xilligaa doorashada in la gelayaa wuxuu yahay doorashadii guddidii ururada oo ku dhawaaqay xilliga ay diiwaangelintoodii hawshoodii bilaabayaan. Xisbiga kulmiye wuxuu diyaar u yahay door walba ina uu tartamo. Uu kalsooni buuxa ku qabaa quruuxda shacbiga siduu u qasbaday ee horey u hantay ee u faanayo waxqabad iyo ilaalin iyo guul iyo horumar la taaban karo. Tiibuu maantana shacabka loo taagan yahay. Waxaanu kasbanaynaa quluubta shacabka sidaynu kulmiye haddaynu nahay quluubta shacabkaynu kasbanay. Maantana waynu kasbanaynaa baqan mayno, waynu tartamaynaa. Waxaynu tartan xurriyada baynu u tartamaynaa kalsoonile wawayn mayno xisbiyo muwaafiqiina dad muwaafiqiina oo xaqule inay tartamaan baa tartamayaa. Kuwaasaynu ka mid nahay anana uga mid ahay waanaynu guulaysanaynaa. Kalsooni badan waxaan ku qabaa kalsoonida shacabka aynu haysano mar walba inaynu mid isa sii taraysa mooyaane mid isdhibaysa inaanay ahayn halkaana ka sii soconaysa. Waxaan leenahay waanu soo dhawaynaynaa tartanka waanaanu tartamaynaa. Ujeedkeenu maanta aan halkan aan isugu nimay wuxuu daaran yahay uun waa laba qaybood uu inoo daaran yahay. Waa qaybta koowaad inaan isxog waraysanno, aan bal isu soo noqonno wixii maxay hayday inoo kala dambeeyey iyo maxay noo qabsamay iyo maxay noo qabsoomin inaan isugu nimaadno maanta aan aad isku xog waraysanno. Sababta ay tahay waxay nahay mid baynu nahay haddaynahay
محايده حسبك كلميه مركا قدب كان لباد او عين مانتا عين كغد ونه هي غبلده كلي او اي تهي ميد كوباد او نوقنيسا waxa loo yaqaan maxay heeday in aynu inagu u diyaarnahay in urradi ay furan yihiin una furan yihiin diyaarnahay u nahay inay nahay xisbiga kulmiye marka inaga kulmiye ahaan laba jeer oo hore inuu urradi way furay oo urradi baa la furay maanta laba jeer oo hore ayayna urran qolay hadda inay xisbiga kulmiye labadii jeer ay ururka noqonay ba waxaynu ku soo baxnay inaynu noqono xisbi qaran maanta waxaynu diyaar u nahay inaan tartanno urradnu way furayeen waxaan ku boorinayaa dhammaan xisbiga kulmiye meel kasta uu joogo inuu diyaar garoobo oo u diyaar garoobo inuu ururnimada ka soo baxo oo inuu noqdo xisbi qaran mar saddexaad insha allah bismillaahi kariim waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka war waa la tartamayaa oo shalay la tartamay oo bara la tartami doona oo wixii nool intay soomaaliland jirto tartamay jira dhibaato iyo dagaal isagoon jirin almiiraan waasic baan leeyahay xafladan maanta aynu furnay ee aynu qabanaynee berberi qabanaysa gobolka saaxil qabanayo oo ah barbilowga diyaargarowga tartanka inay ka qayb galaan asxaabta qaranka ee soo baxaysa oo kulmiye sharciga u hoggaansan yahay oo uu diyaar u yahay inuu dhulka dhigo shahaadadii uu haystay oo ay ka dhammaatay oo uu ka qaybgeli doono ururada soo baxa uu la tartami doono ayaanu xafladan u qabanay aniga horta farxad bay ii tahay marna waxaa yara xasuustay hawlu adag oona soo martay oo imika intii ololihii iyo hawlihii aynu ka nasanay maanaan meeshan oo kale oo madala oo gobolka saaxila iyo xusbigii maanaan arag maanta ka horow xusuus sharaflana way ii tahay inaan gobolkaygii nasiibkaygu simo waxaan leeyahay xisbiga gobolka saaxil maydan khasaarin mar haddii madaxdiinnisa ay diinla shaqaynayso gobolka saaxil iyo kulmiyana way isku sibkan yihiin waayo iyo lafdhabarkeeda iyo muhiimyadeedba waa gobolka saaxil marka gobolka saaxil sidaa inankaasi sheegay runtii xisbigan kulmiye aynu maanta munaasibadiisa joognaa ma aha xisbi jarabarada oo layliya waa xisbi weyn oo hana qaaday oo ma garanaysaa haddii alabeedankeeda leeyahay mas-uul ah inta badanna xisbiyada afrikaankii waxay isku sii dhejiyaan xisbinimada si ay u sii joogaan meesha hase yeeshee xisbigan talada dalka haya ee kulmiye ee aanu ka soo baxnay ku dhowaad aqlaabiyadda golaha deegaanka ee degmada berbera oo aanu halkan ku joogno saddex xildhibaan iyadoo saddex kalena ay maqan yihiin runtii waxaanu ka nahay ku dhowaad in kala badh ku dhow golaha deegaanka ee degmada berbera aad iyo aad baan ugu hanweynay xisbigan waxaanaanu ka soo bilownay siiro iyadoo la leeyahay miidaamul waasac miidaamku waa bannaan yahay isugu keenkeena aynu halkaa ururo ka soo wada bilowno oo tartanka aynu ku galno xisbiga kulmiye maanta wuxuu muujinayaa cududdiisa uu ku leeyahay gobolka saaxil iyo sida uu diyaarka ugu yahay inuu mar labaad u hanto xisbinimada haddii ilaahay yidhaahdo maadaama ururadii la furay oo tartankii noo furnay waxaan rajaynaynaa sidii hore ee uu kulmiye ahaan jiray way ka muuqataa iminka waxaan leeyahay dib ha laysu abaabulo hanaan loo diyaar garoobo insha allaahu aan noolaado kulmiye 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 bismi illaahi raxmaan raxiim waxaan u malaynayaa xisbiga kulmiye gobolka saaxil doorashadii degaanku ma isugu dambaysay in mar labaad aynu sanadka dib kulanno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay taasina waxaan u malaynayaa inaan laga eegaynin xagga shacabka iyo taageerayaasha xisbiga kulmiye laakiin waxa uunaan u qaatay maanta malaa xalayta saqdii laxaan ogaaday xafladan iyo qabanqaabadeeda waxaan u qaatay uun
إن حسبه أيام ما أنت تبي سوا بديت قرينا إنه وايو هديان مربل عصبان يسين أو عن حرير لصمينين أو حسب النمر وعن الشقين سلطان محمد أحمد إسماعيل يوضي فيصل كداري أيا يقول الشيقي إنه عد يعدود با رير ساحل لقرب تاقن يهين حسبك كل مياه فرحب با إيتهاي حفلة المانتا قد صرفتا حسبك كل مياه أيا المدد لا كتسنا ومانتا قبل كساحل كقبتي آذيات بان قفر حسبهاي وحكرا الشيقي يا وأطرق أوهدي مع الأفوري ما هدي أوهدي الأفورينا وحن بعد الدولة إستوان قلنتي يسيد أوهدي أو ترتب العائد لما أن مرتشارفتا ألكم فردداء ماذا حيانا بيشوم وان سلامنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحبا هذا الكبادي ما اليوم حسب كرمية والله يقاننا وحسب سوچرينا مانتنا ساحل أيو للمؤمنين غير ساحل فكي كدو مريسكا عزومي إساكا عوية إلي أنا أقول قوضة يلهان وانبر بنتاقنا هاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودمينتي وحا كولان كاسي قدادة أه صوحي سليمان سعيد علي أو شيغي إنو حسبيغا كلمية مسؤولين تيسا كمي دياي هادا إساقونا شيغي إن لقاري حلقي لدردر قلن لها شاقادة حسبيغا كلمية ما دامو دورشادي ورادة سياسة دو كابيغا إنو سوها يسو أعلم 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 لبا يرى يوم ما قدر إلى هاي وأنا كبريها كل مية من تيجي تروح في لذيذ وأتي هو الرسالة مالين يا مدرب ما تيجي بركة أدرى رضي يا كل مية وحيس بوين أنا كنا حلال بلبا كل مية كسوق أبطي لكن وانو دول بلبا نصوي رتشي قريني waxaan ku jirnaa oo qolala kulmiyahoodi hore loo dhaami waayay iskaga soo noqday erayo ka shaqeeyay xisbigayagii sida runtiina de waxaan u hanbaliyeynayaa samsam xildhibaanada iyo wasiir abdullahi abukor labadaba isku xaafad baan u hayno kulay deegaamay daba harin iyagana waan de u hanbaliyeynayaa laakiin heer su'aal la noo dhande waxaan u sheegayaa in aanu wax xisbigeyga ahay bari dhawayd waan sheego waxaan la wardey intaanu nalaayo dhexdhexaad baan iska dhahay wax maanta laga bilaabo dhexdhexaad ah ma jiree laakiin xisbigeyga baan ta kale kulmiye anuu heer dadan baan sheegay kulmiye 2010 kii markii siilaaya dalka qabsaday waa laga baqay waxa la soo dhigay kulmiye barbaro baabinaya kulmiye barbaro uu dhisay madaxweyne muuse bihi maalintii la doortay ayaan anigu bariga hadal baan waxa la muuse bihi haduu laba shay ku guuleysto wixii badnaaya kulmiye qaban jiro dhan baa laga maarmay labada shayna waxay ahaayeen haduu dekedda dhamaystiro iya hadduu barbara koridor dhamaystiro kulmiye teeramkiisa labadii ugu waaweynaa buu dhamaystiray iyo wadada ceelingaabo mid saddexaad oo aynaan ogeyn baba iyaduna dhammaatayoo dekeddii xiis iyo baydho madaxweyne siilaanyana dhagax dhigay mujaahidkii weynaa halyeegii qaranku lahaa ee dalkan inta badan u soo halgabay xisbigana aasaasay sida runtii dekeddaana way noo dhammaatay ceergaabu waddadu way isku xidhantay berbera koridor way dhammaatay inamadeennii oo shaqo qaran la gelinayo oo aan oday ka wasteeya iyo caqiltoona u baahday oo wasaaradaha loo qaybinayo iyaduna waa mahad ilaahay محمد
محمد عبد الله سوفرستي ستار تي في بربرا dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed